بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعندا وديال كسور دوادة وركة تيفيغة سومالي كيبل وركة وحاويدين كيمان يا استوديها تيفيغة مغالدة نيروبي وحاني دل سعود سينيساني وفرحية الشيخ محمد قدبة وركة نوغوة وين وحاكم دا مدحينها مامور كونفور قلبيد اي سومالي ايا وحا وشيغين مالين تبريتاه وفرميو شركة مدشا ودتشيغة قرانا howlgallo ay ciidamada amisoom iyo kuwa Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka hoosi maada magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kula wareegeen tuulooyin ay maamulayeen dagaal yahanada Al-Shabaab. Maamulka degmada Jowhar iyo hay'adaha amaanka ee magaaladaasi ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen amaanka magaalada Jowhar. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Gordho waxa daawan doontaan isagoo faahfaahsan hase yeeshee marka hore qadar xayeysiisa. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in maalinta birita ah uu furmayo shirka madasha wada tashiga qaran. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geese ayaa warkan magaalada Baydhabo ka soo diray. madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa Baydhabo dib ugu soo laabtay waxa uuna kormeeray goobaha looga talagalay in lagu martigeliyo shirka madasha wada tashiga qaran ee maalinta birita ka qabsoomi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadib markii uu kormeerada soo dhameeyay, madaxweynaha waxa uu warfidiyanka kula hadlay goobta uu shirka ka qabsoomi doono, asigoona sheegay in maalinta birita uu qabsoomi doono shirka madasha wada tashiga qaran isla markaana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay diyaar u tahay martigelinta shirka baabur gowraato koonfur galbeed fadhishaatay in dadaal badan la soo biiruntii seen kama hadnagaana wayna rajaynaynaa in oo guul badan iyo walbadan lagu deero biidan ilaahay kariim shirka waliba furmo doonay 22 in 22 ka furmo hayti rumo in maalinta diban dhisaa oo jira dartiyo marka insha Allah atana bari biidan ilaahay kariim wufudu barakooy doona galabtiina shirka furmo doona biidan ilaahay kariim si kastoo ay ahaataba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa amaankeeda aad loo adkeeyay waxaana magaalada laga dareemayaa u diyaar garow ku aadan martigelinta shirka madasha wada tashiga qaran ee maalinta birita ka qabsoomi doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geese, Somali Cable TV, Baydhabo. howlgallo ay ciidamada amisoom iyo kuwa Soomaaliya ka sameeyeen deegaanka hoosi maada magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kula wareegeen tuulooyin ay maamulayeen dagaal yahan ka tirsan Al-Shabaab. warkan waxay noo soo diray Maxamed Qadir Cabdulle Sooshiyaal. howlgalkan ay ciidamada amisoom gaar ahaan ciidanka Jabuuti iyo kuwa Soomaaliya ka sameeyeen deegaanno in ka badan 30 km u jira magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada xoogaga Al-Shabaab ay ka fuliyaan xilliyada bisha barakeysan ee Ramadaan gudaha gobolka Hiiraan, iyadoona howlgalka laga sameeyay tuulooyinka Baar, Wardhabeele iyo Luuqa Jeelo oo inta badan fariisan u ahayd Al-Shabaab. mana jirto isku horimaad dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa amisoma isku dhinaca ah iyo dhanka kale ee Al-Shabaab. taliyaha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, Kornel Tawane Axmed Gurey, iyo taliyaha ciidanka amisom ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, Kornel Xasan Jaamac, ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka howlgalka loo sameeyey. anagu ujeedadu aan qaadayna waxay tahay in dadku nabadgelyo ku afuraan, nabadgelyo ku soomaan, nabadgelyo mataqaana dadka reer Baladweyne iyo dadka nawaaxigiisa ay nabadgelyo ku waxayaan. maadaama dadka kala sharwaryaasha ay aanaystaan dadka maalmaha soonka oo ilaahay cibaadada mataqaana oo jiray dadada dheeriga dadku islaamku ay samaynayaan ayayba dadka aanaysaan. marka sida aan uga hortegi lahayn ujeedada waajibka howlgalka waa noocaas uga hortegi lahay arrintaas oo mataqaanaa maalmahaas ay dhibaatada wadaan aan dadku ayna saxaysalaan oo afur lahaayeen ay mataqaanaa ayagoo aan baqdin qabin. ujeedada howlgalkeenu waa kaas. maanta howlgalkaan bilownay saaka waxa weeyaan waxaan ku soo marnay waa soo walmarnay dhukun marka badi ilaa iyo 30 km waa soo marnay baar baan ka soo bilownay buuraha buuraha dhaka ee qaar raami ayaan soo walmarnay iyo bilcid bardaadooy soo walmarnay aakhirkiina waxaan ku soo dambeynay Luuq Jeelo
أولي هراغي هلكن كسرعي هلكابي سكور رسانيا أو سي بلوين يعني بلوين أو دباتيان شعبك أنت ربضاء كهردي أستهر همينك دقالك بذر أيو سارين تدويت ورك نقوم مقالتا يعني كسو كسو جولي بكي ودن وصوبرني غيراتي وحشابة ونقل اللي مجلتو وعاك بايا الكاي واحد قدم بيسا دبر كي قدم واحد قدم بيسا ليش ضبط عشورتا يكو قاضيين يدرك كل دباتينيين باور تحمل لك رابط وسيدة شعب أي كل قادر يجي العك واقبولك في أي جولي ما طوال كارك نجس ومرن تاي كم حسنا ده سرنتي ونسيو دينا هو هالقدر كي ونسيو دينا لا عيد الغفر ونودينا يعيد الدبابة ونودينا sidoo kale waxa dhankooda ka hadlay howlgalka ay sameeyeen ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cabdi Cusmaan Qalaaf iyo gudoomiyaha ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Maxamed Ibrahim Abdullahi waa goobtii ay ku qaadi jireen cashuurta iyo dadkan ay ku dhabaatay jireen shacabka reer Baladweyne ku dhabaatay jireen إلا وقت إساكا صوب حني حلقان هذا هلكا أني مت وح أو أي شباب أما لو تلم أما ما أعرف نبتك الشعب هلكا أقولني من بواحد بباتل أي جالسي يعني بواحد رواد بباتك ولا حاجة مرها هذه لا هي رادو هول قال كأني هول قال في سعود دون واي هذه قال رالك هذي بق ما توحى هول دوت صوب لان مجال البلدين لا يو عن 70 كيلومتر طن وباع waxaan marnay meelo badan oo kala duwan sida bar oo kale ee wardabeele meelo badan oo aad siiso kala tartiilooyin yar oo hadda soo koraya hadda meesha aan ku sugano idin kala hadlayna waa luuqa jeelow xaqiiqdii dadku way buuboonayaan waxa ay raadaan luuqa jeelow ciidan aan joogin laakiin markaad arkaysan waa xaaladdiin hadda waa ku jirtaa ilaa inta soo socota adiga ka warbixin karo inaa waxba la arkin imankii nabad diidka waxay ka jiraan afkali waa hadda wax adina haba yaraatay ay ka jiraan ma jirto رجعنا إن شاء الله تعالى هو كان نقب بالأوضي رمضان كرتي إلا هذا مو السعودان بعد رجعنا إن شاء الله تعالى إنه سيس عندنا ما ربنا في سمع أصلنا الله سمعين دون هدوء اللي راه هولغال كان أي سمعيان إذا ماذا أميسوم أيا واحا ونقونا يا مركي وقوه الرئيسي أي سمعيان إذا ماذا أميسوم غارهان إذن كجبوتي هولغال كدنا الشباب إنتي أو تاليس كلاو ريغي تلياها عصوبة إذن كأميسوم غارهان إذن كجبوتي قبل كهيران كورنال حسن جامع محمد قدر عبد الله سومالي كابل تي في بلدوين maamulka degmada Jowhar iyo hay'adaha amniga ee magaaladaasi ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxa ay uga hadleen amniga magaalada Jowhar iqra Cabdullaahi Raage iqraladan ayaa warkan Jowhar ka soo dirtay kulankani ay maanta isugu yimaadeen maamulka degmada Jowhar iyo hay'adaha amniga ayaa looga hadlayay amniga magaalada Jowhar waxaana sidoo kale digniin loogu diray NGO-yada magaalada ka howlgala iyo dadka deeqaha macaawinada ah Jowhar soo gaarsiiya isla markaana ayagoo maamulka degmada ogeysiinin bixiya ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar qolooyinkan kala toodna mar labaad mar saddexaad aan ku celinayaa boortadooda gar ku jirta waa inay xafiis furtaan qoftan xafiis degmada Jowhar ku lahaynin ee xabad Bristamoola qaybay soo la arko xabsiga lagu hayaa waana la xukumayaa qofti xafiis loo shaqeeyay socotana waa inay dadka shaqadaas ku haday iska baxaan ee meeshaas dib ka dhaco wixii ka yimaado ayaga laga rabaa hadii dad lagu dilo hadii waxay haayaan lagu dhaco waxaan rabaa wixii shaqada ku lahayd oo aan baabin ha noqdaan ama mas'uuliyiinta degmada ha noqdaan ayaga wax laga weydiin oo ka jawaabay laakiin haday ayagu meeshaas ka tagaan wixii dhaca dushooda way ayaga loo dilay hadii wax loo dilo hadii wax lagu dhaco ayaga laga migaaya talaabo sharci ayaa laga qaadayaa qaaliguna waa maqlaaya maxkamadda rafaanka waa maqluu hayaa arintaas oo lagu soo qabtay inay goob ka shaqeynaya iyaguna ku ganaaxayna talaabana laga qaadaya taana waa mid aan ku raad joogno hadda aan insha Allahu ta'ala bidinnal bari inu leena inaan barbarna mudane waxaan maanta wixii ka bilaawda aanan soo marin maamulka gobolka iyo degmada aanan la ogeyn waxa ay sidaan aan nagu wargelinna fasax ruqsana aan ka haysanin waa lagu qabanayo oo lagu ciqaabaya waxaan la marsiinaya sharciga wuxuu sharci ka qabo waafsan ku qaadi cid meel dad isugu geysan ida mas'uuliyadda qaad haday tahay mas'uul iyo haday tahay hay'ad iyo haday injo tahay cid meel isugu geysay cid qof u gaarto kula xisaabtamayna anaga la soo xariir hay'adaha amniga si lagu xisaabi inta lagu xisaabinayo xisaab cid laal cid lug wax ku qaybayso ummada dhibaato hayso daawo dhacda la wareejiyo badar dhaca la wareejiyo yaa u fanniyo ummada looma baahno waxas ummada waxa la rabaa in wax nadiif la siiyo ummada waxa la rabaa in nadiif lagu shaqeeyo ummada waxa la rabaa in amnigooda laga warhaayo
واركيسين ماشي مانتا اي مرسو نظافتا ايو وروحو مكالدا وحان ربا كليا ان ايرادو وردتك يانا لما رن حافظها بابورتا علوس ايو غلبك قاديتك علوس ايو مكيندها حافظها لحدودا وحي وحكب بدلين واركتين يعني بلعدي مكالدا عندي سو ايديس ما ملك دقمذا اما صلقة خاصة الوحاء وليحنا داود راشين كنا عيوات قدومية الشيقة سنطة ما ملك دقمد الجوهر قوان كان كسو بحي ايا كسو بيق ميا حلي ديقو جوهر سو قاري او ما ملك اوغين لبحيو اخرى عبد الله راقي اخرى لدن تفيق عالمي قا صومالي كابل قبل كشبه لها دحي مقالة الجوهر عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أيها وحا وشيغين ويهي مشرح وتاغن حلقة مدح تنمي سوماليا كين عمر مكران أيها وركن مقدشك صدرته مناسبة دان ومشرح نمدي سوكم وچين يهي سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي إنو يهي مشرح وتاغن حلقة مدح تنمي سوماليا أيها مناسبة داسي وحا كسو قيب قلي سياسيين حلبانو إيه بلشد رايدكا عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او قهرين مناسبة دا قدبتك جيدية ايا وحا وشتر ما مي قضبة دا او دونيو انو وحكا قبتو حلقة مدح تنمدا هدي او كو قوليستو وحا او نصوبن ديگي سيدو حال او قهليو لباتة دا كجرتا قده ها دالكا قدر ايال ايه مروهين دالكو او باهن ياهي او باهن ياهي وغان عصب وغان دي بوشيسين اي دوت قرن كفورا qadiyada dadku isku maan dhaafsan yihiin iyadoo la tuhmin ama la eedeyn cidna sida doodaha la xiriira qaab dhismeedka dawladeed iyo hoos u dejinta maamulka baahitaanka iyo qaybinta awoodda xukunka cadaalad u qaybinta dakhliga iyo kheyraadka dalka waxay u baahan tahay dadka soomaaliyeed inay dood dhaba ka yeeshaan waxaan u baahanahay hoggaan sharciyad iyo aqoonsi ka raadiya وحقبتك الددكي سيهور مالين تدون في الدولة مرة منه قان سفر يزيارة كجيرة وعاصمها ششيكر راديا أقبلات يا قونسي وحان باهنا يهو قان أقبلات يا قونسي كر راديا ددك سوماليا شعب كسوماليا لأن يرادي هوين كسوماليا وحقبت ددك اللو قبته كر راديا شرعية دا مباهنا Kamal Guuta laa waa hoggaamiyaha xisbiga wadajir oo dhawaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ka mid yahay xubnihii aasaasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu gudoomiyaha u sheegay in musharraxan uu yahay mid ka bixi kara dhibaatada adag ee Soomaaliya ka jirta in xal loo helo وحن أبحث وحيالها حتى عن كهذا شخصياً إنه باشن فيها ما كان لغته لغان تيسا كنت لغان أهان إنزيشن بيت في سيئي إيو إتنا هو أبان تلقى محالي غلائي حلو غارب إيو زيرو دي ركو دور بسو شقين وايد غانيه تلقى مباشا محالي غلائي هاي وحن لغا إنزيشن بيت إيو هو أم بارش أنو عبد الأمان وحن هو أمانا كنا كأقامه كل يوم دي بريو حين قبضة طبنا غاني وحن هو أمانا إذو يعني إنزيشن بيت إيو حلبان عبدي أحمد لحلو دكدير أو كم إذا مدن ياشا بارلمان كصوماليا كان سو قيب قلي مناسبة دان أو كشاعين يي إنو مشرح ويهي عبد الرحمن عبد الشكور أيا وحا أو تلمام حلبان كا إن وحبدن أو كيقانو مشرح ما أنتي إسو تاقي كنتي وحن كو أقاننا nin wax badan oo hadda sheegaya qaba karayno qaar jira intay markii hore warku sheegan farto waxaaba hadda anuu aan soo dhibsadana kamida in markii la isaraxay wadanka wax laga rabo inta war qurux badan dadka loo sheegay hadana ka dib la is akfaristo wax la akfaristo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sanadkii 2012ka waxa uu kamid ahaa musharaxiintii u taagneed xilka madaxtinimada dalka كين عمر مكران سومالي كيبل مقالة مقدشو قولها الديغان كدقمة قبلي ايامان تكل فردان عاديان هاين ويسوغي مادين وحايكو ديدين دكريتك صوبح دي وزارة دبيها
fadhigani aan caadiga ahayn ee isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabidey ayaa waxa ay cod aqlabiyad ah kaga soo horjeesteen go'aan digreeto ah oo ka soo baxay wasaaradda biyaha Soomaaliland, kaasi oo wasiirka wasaaradda biyaha ku soo magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Gabidey iyada oo ay hore gacanta ugu haysay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Sansam. Haddaba maayorka magaalada Gabidey oo arrintani ka warbixiyay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: maanta taariikhdu tahay 12 bishii 6aad 2016 bisha barakaysan ee Rabadaan ay tahay 16 waxa uu kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimid golaha deegaanka degmada Gabidey ee hoolka shirarka golaha deegaanka. Kalfadhigaasi oo golaha deegaanku kaga hadlayay digreeto ka soo baxay wasiirka wasaaradda biyaha oo xaaladda biyaha ee magaalada Gabidey, digreetadaasi oo wasiirku ku soo magacaabay maareeyay isla markaana uu meesha kaga saaray shirkadii gacanta ku haysay biyaha ee Samsam. Golaha deegaanku maadaama aanay waxa weeye waxba kala socon digreetada wasiirka iyo go'aanka uu qaatay wasaaradda biyuhu ay qaadatay, waxay isugu yimaadeen shir aan caadi ahayn oo degdeg ah oo ku naaqashayeen xaaladdaas. Golaha deegaanku iyagoo eegaya dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 444-aad iyagoo ka duulaya xeerka gobollada iyo degmooyinka ay ku shaqeeyaan golayaasha deegaanada dalku, khaasatan qodobka 17-aad faqradiisa 3aad iyagoo ka duulaya heshiiskii 3 qaybeedka ahaa ee biyaha magaalada Gabidey lagu maamulayay, iyagoo ka duulaya siyaasadda hufan ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku maamulo dalka ee maamul daadejinta, iyagoo ka duulaya ixtiraamaya wada shaqaynta wasaaradda biyaha. Waxa ay cod aqlabiyada ku joojiyeen oo kaga hor yimaadeen digreetada wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaa golaha fadhiyey 18 xildhibaan, 16 xildhibaan oo golaha deegaankii waxa weeye waxay u codeeyeen inay waxa weeye wasaaradda arrimaha wasaaradda biyaha iyo khayraadku runtii hakisa arrintaasi. Hal xildhibaan muu codayn, hal xildhibaanna uu diiday, iyagoo intaasoo qodobba golaha deegaanka runtii ka duulay. Waxa weeye waxay ku hor yimaadeen arrintaasi wasaaradda biyaha in badan golaha deegaanka runtii xaaladdaasi gacanta uu ku hayay. Waxaan u magacaabay bishii 12-aad guddi golaha deegaanka oo arrintaa gacanta ku haysay. Guddidaasi halkay arrintu u taagneen ee u dambeysay waxay ahayd iyagoo ka sugayay ballan wasaaradda biyaha oo codsatay wasaaraddu intaynu arrintaa iskaga imanano wax go'aan oo tallaabood ka qaadan kartaan arrintaasi ma jirto. Aanu ku ixtiraamnay wasaaradda maadaama wasaaraddu wada shaqayn naga dhexayso, balse waxaa muuqata inaanay wasaaraddu tixgelin go'aankii golaha, aanay tixgelin oonay ixtiraamin mandeetkii golaha, aanay waxba iskaga tirin golaha deegaanka iyo mas-uuliyaddii biyaheennu gacanta ku haynay ee aanu lahayn. Taasi daraaddeed waxa weeye waxaanu aad iyo aad runtii uga xunnahay waraaqdaasi aan loo meel dayin ee wasiirku soo qoray. Waxaan rajaynaa insha allahu tacaala in arrintaasi iska soo gabagaboobi doonto oo waxa weeye sifo sharciya uun runtii aanu isku eegi doono. Inta ka horeysa go'aan aanu ka soo saarano arrintaasina shirkadda unba gacanta ku sii hayn doonta. Waxa weeye de qaranka Soomaaliland waxaa ka socdan maamul iyo nidaam maamul daadejineed. Waxaanu tijaabo iyo dadaal ugu jirnay inaynu daadejino oo qaranku daadejiyo waxa weeye adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo deegaanka, iyagoo afartaasiba tijaabadoodii ay degmooyinka kala duwan ee dalka ka socdaan. Waxaanu filanay golo deegaan ahaan inay wasaaraduhu nagu kaalmeeyaan daadejinta adeegyada aasaasiga aanu xaq u leenahay nagalana shaqeeyaan, laakiin umaanaan fadhiyin inay wasaaraduhu intii aanu awalba gacanta ku haynay ay dib ula noqdaan. Cabdirashiid Saliban Muuse, Somali Cable TV, magaalada Gabidey. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo howlo shaqo u yimi ayaa waxa uu ka warbixiyay ujeedka safarkiisa. Warkan waxaa magaalada Ceyrgaab nooga soo diray Jaabir Saciid Bulshaawe.
agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane Sulaymaan Jaamac Diiray oo hawlo shaqo u yimid magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgaabo ayaa saaka boqday isbitaalka guud ee magaalada Ciirgaabo halkaas oo uu kulamo kula yeeshay lama kala duwan ee shaqaalaha caafimaadka isbitaalkaasi wuxuuna intaas ka dib uga warbixiyay warbaahinta wajeedka socdaalkiisa isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa sidan socdaalkii wuxuu socday sidii dhaqtarkana wax looga qaban lahaa marka dhaqtarkan waxa ka ugtiin oo ay ka shaqeyn jiray markii hore hay'adihii marba mid ay ka baxday waxa hadda gacanta ku haysta wasaaradda caafimaadka waxaan aanu dhayn lahayn horumarku isma taago marba talaabo la qaada caqabado badan oo jiraan markasta oo hawsha laga qabanayo waan ogahay in qof kasta habi ku ahayn shaqada la qabto oo maxaa la yiraahdaa qofka masaajidka dadka gasho imaamka ku tujinaya baa laga yaabaa inuu dadku hadal ka sii keenay qof kasta uu ilaahay shaqadeeda nagu dhaliilo oo ilaahay shaqadiina si fiican uguma socoto marka waan ogol lahay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Sulaymaan Jaamac isagoo ka hadlaya dib u habeyn lagu sameyn doono isbitaalkana wuxuu yiri waxaan halkan u nimo mashruucayga labada ka sii yahay waa ogtihiin maxaa leedahay gobolkan wuxuu nasiib u yeeshay inuu dhaqtar kan dib u habeyn lagu sameeyo mashruuca caafimaadka ugu weyn ee la yiraahdo SDF-ka sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayaa gacanta ku haya waxay ka mid tahay iyadoo magaalada Laascaanood labada meelood kaliya ee la sii maadaaba ay labaduba ka fog yihiin caasimadda waxa horeeyay markii hore dhismi oo imanka birkiisa la bixinayo cidii ku guuleysataa dhisasa kadib marka la dhisana waxa weeye management-kiisa maamulkiisa hanaankiisa oo la hagaajinaya waxa noqonaysa dhaqtar weyn oo si fiican u qalabaysan la balaariyay la hagaajiyay Jaabir Saciid oo Cali Jaabir Bulshaawi Somali Cable TV Ciirgaabo ilaa 700 qaxooti Soomaali ah kuna safraya gawaari ayaa ka ambaxay xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab kuwaas oo ku sii jeeda gobolada Jubbooyinka warkan waxa dhadhaab inooga soo diray Maxamuud Awaysdaacada kadib heshiiskii u dhaxeeyay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya iyo hay'adda qaxootiga UNHCR kaas oo ahaa in qaxootiga si iskooda dib ugu laabtaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya kadib markii dowladda Kenya ay shaacisay inay gaba ahaanba albaabaha iskugu xira doonto xiriyaha qaxootiga dhadhaab iyo kakuma ayaa waxaa maanta xiriyaha qaxootiga kaamba bixeen ku dhawaad 700 qaxooti ah kuwaas oo ay dib ugu laabteen dalkooda oo ay Soomaaliya isla markaana iyadoo xiriyaha dhadhaab ka raacay gabaari oo ay haatan ku wajahan yihiin gudaha maamul goboleedka Jubbaland waxaad Soomaalida ay sheegeen nabadgelin ma jirtay waxyaalaha soo arkay fiican wadanka way wax ka fiican ma lahayd dhulka jiray dadka nabadgelin ka ridi lahaa ma kamid inaan tagno oo nabadgelidiisa iyo wax walba inaan wadankeena u qabana waa isku dayna insha Allah diin Allah diin waxyaalaha iyo dhabka taagan wax ka bedeli karna bisha dawladda Kenya aan u joogin Ilaahay baan soo dhaw dawladda Kenya soo dhaweysay horto aan u mahadelinayaa dhowr iyo labaatan sano gacanta inuu waysay nabadgelideen waxyaalaha ay soo waysay qasaan waxa u mahadelinayaa dadka deegaanka dadab baan u mahadelinayna oo no soo dhaweeyay waxa walba wadanka aan ka qabsanaynay oo gacmaha qabtay oo ma si kastaba no soo dhaweeyay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa uu asxaali aadan waxaan joogaa xaruunka qaxootiga dadab waxaan hadda safar aan ka ahay waxaan joogaa xaruunka qaxootiga dadab waxaan joogaa ilaa iyo muddadii ahayd 2010kii hadda dhaxday hadda laakiin waxaan go'aansaday inaan ka guuro xaruunka qaxootiga dadab waxaan leeyahay dadka Soomaalida ee meeshii joogana oo iskaga guuro maalin walbaba hanjabaadii doodin iyo ka carar iyo waalidin ku soo socdaa iyo waalidin garaaci raba ayaan u dulqaadan weynay maadaama aan ilaa iyo waqtiga inta dhaxday ilaahay nuu amaansaday ee aan iska joogni muxuu ahaa ii sheeg nabadgeli aan ku haysanay laakiin saadi nabadgelidii wal iskugu soo galay dowladdii dalka oo hadii la yiraahay waa ka guureysaan meesha ka guura maalin walba idaacadahana lagu goodinaa nala leeyahay waad guureysaan iyo waa la raraya waxaan go'aansanay inaan dalkan beeraha aan falanno badda aan ka kalluumaysano ganacsi aan abuurano aan muxuu ahaa ii sheeg si nolol caadi aan ku noolaano waxaan u malaynaa xarunka qaxootiga dhadhaab waa 40 kilomitir oo square ah lix sano ayaa waxaan ku nooleen 40 kilomitir oo square ah soomaalida kale oo ku nooleed ilaa 25 sano 40 kilomitir oo square ah halkaan aan loogu bixi karin beeri uu ku yaal halkaan uu beeri ku yaal annoo noloshaynaysa ariru weed ayaa hadda waxaa imaatay in hanjabaad iyo waa si guureysaan iyo wadanka ka iyo muxuu waa inay 4-9 kaga guuraan iyo inay 2 bilood kaga guuraan taa gudaheeda markuu waxaan go'aansanay dalaan dalkaada ahayn dareenku joog baa noo soo baxday inaan saacaddan laga bilaabo wadankaana ka xamaalino
aan badda aan aadno aan kalumaysano aan beeraha falano aan xoolaha dhaqano waxaan ugu baaqi lahaa dadkayga wareedahay meesha meel saakil isku dhijimo anaga markii hore ma meesha maxuu ahaa ii sheegeen Soomaalidu waxay dhaada ma afaran awl ruuxanay ma hadda hal iga dheelo waxay jirtay markii hore moorday baan ka qaadinay anaga meesha moorday iyo boorash baan ka qaadinaynay moordaydana wadanka inay ka baxday ido fareesha tii 200 sano la soo buufinay baan ka qaadinaynay markaa waxaan leenahay war hadii markii hore dheeftinay taa ahayd ee maanta dawladdu wadanka iska leedahay iga guuray idin leedahay war wax isku dhigisa ma lahayn dalkeen gacmaha as qabsanay ee muxuu ahaa ii sheeg ee nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar aan u raadinaan dhiga ibraahim ali yare inta dhawaan yahay qowtu wal guuray wal dheebel ka hay malee keer wal may ka biyay hatta wal weysa dili beelar hala bili biyay kaar wal jawiyay inta baad dhimnaa wal nasaare waan saddex wiil ku baad ah english iyo somali iyo israel iyo qaran markaan bay doon sameey qooday cadeen wal barashan galna beero fale faaso hadii kale ma la raayo iskuul gale loo raayo diba walaay faasame markii roo iskuul baraday intee go walbadan dhe ah inta aba di duurka badda wala gudu ka yahay adoo gambata duurka bari kor si faaso el kor nan ka daro male tiro intiro ki adol baraday ki wal baradin intee habaan si kastaba haate wa markii ugu horeysay in ka badan ku dhawaa 700 oo qaxooti ah way ka anbabaxaan xiriyaha qaxootiga dadab Kenya iyadoo horaan loo yiri lama horaan waa dhulkaaga hooyo maxamuud aweys maxamuud daa tv ga caalamiyo somali cable xiriyaha qaxootiga dadab Kenya gobolka Waqooyi Bari wax garad iyo siyaasiin ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha daga gobolada Hiiraan Shabeelaha Dhexe iyo Banaadir ayaa dhaliil u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya waxana ay sheegeen in aysan helin xuquuqdoodii dowladnimo kulankoodii waxa uu dhacay sidatan Bismillaahir Rahmaanir Rahiim anagoo ah jaalada beesha baadacada ee ku dhaqan dalka UK magaalada London waxa warqad furan oo ku socota madaxweynaha dowlad federaalka Soomaaliya ugu gudbinayna warqadaas oo ay ku saabsan tahay qaabkii ay u dhigeen ama ay u soo xuleen gudidii dhawaal lagu magacaabay dalka Soomaaliya waxaa sidoo kale ogeysiinaya golaha shacabka ee dowladda federaalka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka iyo sidoo kale waxaa kale ogeysiinaya doobka ee nabdoonada beelaha Soomaaliyeed waxaa kale ogeysiinaya dhammaan beelaha ku bahoobay maamul ismeynta labada gobol ee Shabeelaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan waxaa kale ogeysiinaya jaaliyadaha beesha baadacada ee qurbajoogta ah oo ku nool caalamka iyo daafaheeda kabeel ahaan annaga waxaan nahay beel nabadda jecel waxayna ka mid tahay beesha tani beelaha ugu faca weyn dalka Soomaaliya waxaana ku leedahay deegaan aada u ballaaran muhiimna u ah dalka beesha waxay degtaa gobollada Hiiraan Shabeelaha Dhexe Shabeelaha Hoose iyo Banaadir dakhliga dowladda kasoo xarooda dekedda Muqdisho beesha baadacada waxay ka mid tahay beelaha ugu horreeya dhanka canshuur bixinta iyo dakhli soo xareynta dalka Soomaaliya beeshani waa beesha labaad ee beelaha dhinaca hantida muguurtada leh beesha waxay leedahay deegaan xeebeed ku teedsan badweynta Hindiya lehna dhul beereed iyo daaqsin intaba beeshani sidoo kale waxay deegaanada Soomaaliya ku leedahay warshado ka qayb qaata horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshada beesha baadacada waxay dalbanaysaa inay hesho xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka inay beesha ay hesho xuquuqaha uga maqan dowladda federaalka sida heer gobol iyo heer dowladeedba in magaalooyinka Fiidow, Jiiqley iyo Burweyn ay helaan xuquuqdoodii degmanimo in xilalka iyo awoodaha maamulka aan cid gooni asasiin si cadaaladna loogu qeybiyo dadka wada dega gobollada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeelaha Dhexe haddaba anagoo ah beel ku caan ah maslaxadda iyo nabad kula noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed isla markaana jecel midnimada iyo wadajirka beelaha ku nool deegaanada Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe waxaan halkan kusoo gudbinaynaa tabashadeeda ku aadan cadaalad darrada nagula kacay ee ku aadan soo xulidda xubnaha guddiga doorashooyinka heer gobol iyo mid federaalba beesha baadacada oo ka mid ah beelaha Soomaaliya ee dega gobollada Hiiraan Shabeelada Dhexe Shabeelada Hoose iyo Banaadir waa beel caan ku ah nabad jeclida wadaniyadda iyo u heelinta qarannimada Soomaaliyeed kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta waxgaradka aqoonyahanada beesha baadacada oo ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa laga soo saaray baaq qaylo dhaan ah oo ka kooban 11 qodob
قدر كوكوات باشا وحا اي دران اي ولاع بدن كاقبتا جويق السياسات اي كسو غيني هاي قارنك الصوماليات اي قابك اللو اقا السمي دورو شوينك لابدو كون اي لحي طوانك لابا باشا وحا اي سب وحدة اغسو هرجيدا قدية دورو شوينك هير مامو القبلات اي هير فدرال او اي دولة دا فدرال كسميسي سدح باشا وحا اي او اركتا ان دولة دا فدرال كا اي سنعب سي عدالت اه كسو حولين حبناها قدية دورشوينكا هير مامو القبل ايه ميد فدرالبا ايه اللا وضو كوني لحي طبانكا افر باشا وحا اي او اركتا ان قدية دان ان عدنا لغلا تشان عدنا ان لغور قلينين شرعيقا مانا اها وح شرعيقا اي عدالة دوافقسن وانا وح لغو قول لي هاي ان لغو مرن هبابيو دورشوينكا اللا وضو كوني لحي طبانكا باشا وحا شان باشا وحا اي سو جيدينيسا ان ديب لو سحوك قدية دا دورة شوينكا هيركا فدرالكا ايو قدية دا دورة شوينكا هيركا دورة قبلية دا ايادا او لغو سلاينا ايو عدالة دا ايو شرعيقا لح باشا وحا اي كدديجيسا او وليبا سيوين ايو قدديجيسا ان دالكا ديب لوغو سعوليا داقال سوكاية تدوبا باشا وحا اي سو جيدينيسا ان دورة شوينكا دالكا لقبتو وقتيغا لوغو تلقلي وحا اينا كدديجيسا ان حكومة دا جرتا اي سن مدو كرسي سمين سيدات باش وحا اي سو جيدينيسا ان لا دميسترو مامولو سمينتا قبلة ده هيران يشابيلة ده لغن دايو هاگر دامدا يا دايعا سيدات سقال باش عالم كوحان اقو باقينا ان اي الگار اقوهيسو حبك الدولة ده فدرالك اربطو ان اي او اقاسين تدورشوينك لبادكون يلحي طوانك طبعاً باشا بعد عدة وحا اي كدي جيسا ولا عنا كم وجنيسا إز دوا مريينتا لالد معسيني هاي حبك الدورة شوينكا اي لابدو كون يلحي طبعاً قضب كان وقودن باي قضب كوي تبنادا دمان اومد صوماليا دوحان اوغو باقينا ان ميل لوغا سو ودي جيستو لانا ديدو وحكستا او ان كسا ليسنين شرعيقا اي عدالدا لغانا ودا فكرو آيها مسيركا مستقبلكا شعبيقا اي قرنك صوماليا ugu dambeyn beesha waxa ay dawladda Soomaaliya u soo jeedinaysa in aysan iska indhatirin dhagahana ka fureysan fariimaha iyo qeyladaanta ay soo saartay beesha